السلام عليكم، السلام عليكم. صومالية وايد سلامي صوغلا. السلام عليكم صومالياي وايد سلامي ومال عبد الله سو قرب انا عوين عاوي انا عويني صومالي انك ارور بايد انتهاي هابي نيو يير يانا ديهم بالي مركز سنة قورة وعن قال هذا هلا خرافيه انكسو سنة كودة لاستعماله هابي نيو يير يا لديهم باليري وايد السلامة يا ولا لذت دمانتي ملك سادون كتشوكتين تابي قربا عاوك هالينا ومهيم اه مركز صوغلا ان شاء الله رير صوماليا يا كوتشي رير صوماليا فرت استاك دار رير صوماليا تاي لايك سارة دار رير صوماليا تاي صوماليا دا تشوكتين سنة قورة وعن خليف واكو سلامي ولاركس أبني سلامي يا دمانتين أحمد عبد الله وحوشوغا صوماليا واكو سلامي ولاركس حسني مبارك واكو سلامي ولاركس دمانتين وايد سلامي مسؤول عبدي واكو سلامي هذي أنا maalmaha waa yara mashquula biisi baan ahaa inaan isalaamoon baa usoo galay iyo inaan idiin rajeeyo sanad fiican oon idhaho sanad guuro wacan yuusuf maxamed oo ku salaam walaalkiis hibaaq waa ku salaam walaashii soo gal دمانتي وايد السلامة او حنو سو قرينا عنده هو نوارد انك كي سلامة ان شاء الله نيو يير كماركو سند عسومكو برامو قفل بحبو سوق شدا ميشا مركا سند كان عسوم حاوي حاجة ربي بلنا ادي لو داقو طابيقة يير يير ان شاء الله مركا سند كان عسوم حاكو قرشيسن سوقر بوحكو قرشيسن سند كان عسوم سند كان عصم حضرت أنا نفتي هذا كبد الشيد محا بلانا يكون بوشرة بلانك مينا هي لبس كيرة يسيد بارفتا مينا شقة في عن الشيد بارفتا مينا العقبة نسوي يسيد بارفتا محضرتا قفل ببلان بوكس على صما أدون كبلان عن لما تشوفه أدونك بلان عن مسعده بلان بالو سعدة مركا إن شاء الله بلان كي يقعون يقول سنة قعسي بحويان إنا على عكس يفكر يعني I wanna save money I feel like I make money but then I don't save it number one إنا على عكس يفكر يعني number two أكو سلامي ولاركس بزنس ما شاء الله بزنس بارتين عبرودين good for you عند number two وحاربا ان شاء الله سنة قعسوم قبلها سومالية لو ذاقو حوغا تابيقة بضن او هنتي ايجا لو ايجا كوة جهن سي نفتو دو دسي لهايين سي قروح دو ذا نفتو ذا مارتين يدو ذا وحي بالبس قاعد دسي لهاي ان شاء الله ويلا قبلها يان ربا ينو سو تشيستو اول ويلا شا ينو تشيسي موكتا او تشيدي سنة ذي لصو دعفي sanadka waxaa rabaa inaan gabdhaha usoo jeeso hadii lahaydmo gabdhaha ayaan usoo jeedaa sanadkan insha allah
taabiyadeedu gabdhaha ayay ku socon doonaan, wacyigelinta gabdhaha soomaaliyeed ayay ku socon doonaan haddii lahaydnu, iyo wiilasha baa sanadkan insha allah waxaan rabaa dadka negativity-ga igu soo kordhiya ee runtii aadka maaragtay u qalafsan, waxaan rabaa sanadkan inaan iska wada reebo saaxiibada xunxun ee yuuska badan ee complaynka badan ee isku dirka badan ee kuwa, waxaan rabaa sanadkan inaad jaro ondo bye bye. You want to get married, Ibrahim, mashallah. Ilaahay ku guuleysay walaalkiis. Ilaahay gabar fiican ku siiyo sharaf leh. Marka sanadkan insha allah goolkaygu waxa weeyaan inaan dadka maaragtay, inkastoona saaxiib badnayn runtii personally marka la fiiriyo, laakiin haddana marmarka qaarkood waxaad u maraysaa inaan helo saaxiibo xoogaa yuus badan oo gabigooda dhabma intay positive iyo maaragtay wax positive ama wax wanaaga kuu sheegi lahay ama wax ka wanaagi lahay, waxaad keliya ka faa'iideysaa waxa weeyaan xumaan iyo maaragtay iyo yuus iyo negative umbad ka maaragtay ka faa'iideysaa. Marka kuwa waxaan rabaa inaan telefoonkooda delete garayaan rabaa, I wanna delete them out of my life, that's my goal insha allah. Sanadkan waxaan rabaa insha allah gabdhaha soomaaliyeed inaan waxyaaba badan la wadaago. Gabdhaha soomaaliyeed mararka qaarkood waxaa lagu sheegaa inay isilaawaan markay guri yar heer yeeshaan, isilaawaan naftooda, ilaawaan quruxdooda, ilaawaan maaragtay jirkooda, ilaawaan. Insha allah sanadkan waxaan rabaa gabdhaha soomaaliyeed inaan la taliyo, inaan quruxda kala taliyo, isqurxinta inaan kala taliyo, maaragtay caafimaadkooda kale. Masha allah quruxdu waa muhiim. Wiilal badan marar badan ayaa waxay ii soo diraan, waxay dhahaan amaalayhee gabadha xaaskayga ah way is ilowday, iskama shaqayso, ilmay markay dhasho maasha allah hilib maaragtay waxaa fulay miisaan badan, gabigeeda wax kale noqotay. Ama runtii haddii la fiiriyo oo lasii fiiriyo waxaa la dhahaya okay, what are you complaining, wariyaa adaa ilmaha dhalay maasha allah, used to be supportive, jirkeeda aduu isku kaa bedelay waxaa. Laakiin haddana iyadoo taas tahay, haddana qof kastoo bini aadana waa responsibility baa ku naftaada kaa saaran in maaragtay hilibka iska yareysid, inaad miisaanka iska yareysid, inaadan quruxaada iyo naftaada ilaawin, waa maaragtay waa mas-uuliyad adiga ku saaran. Teda qofka biniaadanka, ninka biniaadanka wuxuu rabaa maaragtay qof cuntamaysa, ma aha inuu adigoo maaragtay kolay waad aragtee dhaqankeena. Masha allah gabdhaha soomaaliyeed innaga waagii hore gabadhu markay umusho waxay ku umuli jirtay meel maaragtay iska reer guuraaya, biyo ka jirin, cunto ka jirin. Marka runtii aad baa loo dhaqaalin jiray gabadha soomaaliyeed, xoolaa loo qali jiray, maaragtay umusho waa la fiirin jiray, aad baa loo dhowri jiray. Haddana weli waxaad umaysaa dhaqankii inuu weli lagu sii socdo. Oo gabadha hadda markay umusho iyadoo u baahantahay in la taakuleeyo, iyadoo u baahantahay in maaragtay runtii la fiiriyo oo la garab istaago oo la caawiyo oo hawshiiyo wax walba. Laakiin haddana maanta adduunka lagu jira ma aha, uma baahna cunto badan iyo hilib loo qala iyo baanasho iyo boorash iyo caanshax iyo waxaas uma baahna. Waa inaad iska fiirisaa waxaa waayo, waxaas miisaan baa kuu koraya, hadhow jirkaan baad noqonaysaa, and you're gonna be ugly basically. Marka maxaa nimanka loo ceebaynaya markaad noqotid 300 pound? It's a common sense. Marka cunto mushid waa inaad cuntada iska yareysaa, waa inaad hilibka iska yareysaa, waa inaad mar jiimka tagtaa, waa inaad naftaada ilaawin, waa inaad quruxdaada ka shaqaysaa iyo jirkaaga, caafimaadkaaga ku jira, waxaa ku jira maaragtay quruxda guurkaaga ku jira, waxay baa ku jira. So gabdhaha soomaaliyeed insha allah waxaan rabaa sanadkan inaan kala hadlo miisaanka la dhimayo, inaan kala hadlo isqurxinta, inaan kala hadlo xagga guriga insha allah. Alxamdulillah anigoon dee runtii aan cin eedeynin, laakiin haddana way fiicantahay in wax laisku sheego sama dadka qaar ilaahay ebelkii they just offended, dadkii waxba looma sheegi karaba, everybody's offended. If you are offended, then get the hell out of here. I don't owe you nothing. Marka insha allah saas, that's my plan. Balaan ka sarbayna idin soo sheego haddii ilaahay idmo sanadkan insha allah waxaan rabaa my personal goal sanadkan waxa weeyaan, marar badan waxaad u maraysaa social mediaha ay karaba maaragtay inaa attract gareeyo the wrong people, dadka xunxun ee akhlaaqda xun ee dadka caaya ee fadarahaya maaragtay waxaas. Marka insha allah goolkayga waxa weeyaan my plan for this year inaana dadkaas aanan maaragtay u jawaabin ama aanan la qabsanin ama aanan labelkooda iskeynin, waayo waxaasi waa wax labelkayga ma ahan, waa dad xunxun akhlaaq xun. Marka insha allah
waxaan rabaa sanadkan dadka xulxun inaan u jawaabin kaamatigooda inaan u jawaabin inaan sii dabagelgelin inaan dhaho shanta farood siiyo. That's my goal. That is my personal goal, inshallah. Haddii ilaahay idmo oo nafta ilaahay na gaarsiiyo caawo waxaan rabay inaan bahal halkan xidho. Bahashii baa ku mashquulsanahayba ilaahay eberkii. Bahalkan wajiga la saartaan rabay inaan xidho. Bahashii baa waxaan kuna ku mashquulsanahayba. Caawo isqurxinta iga haysaa isqurxinta walaahi billaah seriously. Alaas? Waa iska qurux jecelahay maasha allah. Gabdhihii wiilba qofku se bini aadan qurux jecel yahayna. Wiilasha qaar intay soo maratay isoo tagsi gareeyaan please I want my wife to be like you. My, your wife is not gonna be like me, wariyaa. Your wife todoba ciyaala ka dhashay guri baa ku xidhay she's going crazy. Go help her waa inaa caawisaa. Adeertu saxaaskaagu inay qurux badnaato. Yeah, oo ku dhalaasho waqti ku hesho. God the hell are you caawi? You know, don't complain. Haddaa markii horeba iska guursatay mid ka roojaara oo bahalkiiya finisha. Then that's your fault. Okay? But laakiin intaa gurigaaga ilmahaaga iyo reerkaaga indha u yeelan wayse gabar kaloo casmeel handa hoo yeelan iimaankii ilaahay nimanka qaar. I wish my wife is like you. God the hell are you, yeah? Hey, masha Allah, bahashan. Haa, wakka, gabdha halkaas saarta. Ilaahay amarkii bahashan la caawa. Waxaan rabaa inaan is yareeyo caawa, waxaan rabaa inaan gabar yar iska dhigo. Awana waaga singlekaa inaan soo xusuusta caawa, you know. Ciyaalku iga maqan yihiin caawa, odigoo iga maqan yihiin, so all by myself. Waxaan rabaa caawa inaan, masha Allah, iska baashaalo keligay. Isqurxiyo. Baanay, istaghfirullah. Soo dhacda. Caawa waxaan rabaa keligay. Only naftayda un. Yeah. Waa inaan naftaada aadin ilaawin walaalayaal. Don't forget yourself. Masha Allah. Aniga baa isdaawanayaba. Waa baahiyo qof daawadaba. Anaa isdaawanaya maxaa. Haddaaban xidhaba weeyaan. Haddaaban xidhaba. بسم الله الرحمن الرحيم يا رب العالمين بل معك تيدا لا اسقرحي وعاوية اسحر حريفي نا هذا إلا قبله هولبا وقوام بسم الله أنا واحد ماشي صوت سرتوا بهولبا الله إله ولا عسيس walla yabla wa haw qabdaha ka waxaan ka u cajabinayo wariyaha wiilashu qabduhu hawshay u maran haddii arki lahaydeen waxaana isku kiin qurxiyaan haddii arki lahaydeen hawshay u maran iyo rafaadka u maran wadiyaab lahaydeen halkaas lagu xidhaya qurux saaha alla waan gabadhaha laakiin maasha allah waxaan oo aduuna waxa maanta la isku dhaldhalaanay aduunkaas maba jirinba waxaan xusuustaa maalin aan soo marsaday lipstick ayayda ay caarsatay alla maxay caarsatay maalinta xalwada firiqo inay is aragtay islaama horta islaama soo maxay ku dhacay lipstick maalintii oo dhanbaysa anti guriga cayrinis alla ayaydaya iga soo maayd bay igu tiri markii dambaafka waa soo maydhayaan maantana gabdhihii buluu iyo madow iyo casaan intaba waa marsanaya teeda kale telefoonadan maba jirinba haa waka majeeda qurux I love it ama soo dhacaa laakiin baraya taaga ku ceewaa meesha live tv ama ku ceewooba uu soo dhacaa ood uu soo dhacana warbal isxijiba la soo dhicin ha igu ceebeen meeshee afayeenka intay isqurxinaysay finish bal u kaadi bal ay caabeen iska joog balaa kharag siiya haa kaana ku dhaji
نمك قار بس كله هين حتى سلامت هذا وكلا دار تسقاق الحصة أو حس السارين هول بلب بوصل مرت وين عند هذا بيبي ما شاء الله وين عند هذا وكله هين محمد وجبه الله إله نمك برايا ده هذي وربح هذا هول بالو مرة أو دون كقبله سمرنا يا هول بالو مرة أو بحال كان ده هلا مريو يا وحلو عليا لباتن شير لباتن شير بلو عليا هذا يوم مرتني qaatin jeer baa lagu celiya amar buu indhaha ka galaya amar buu baalaha soo waxeynaya oo waxaasoo dhaw waxa loo maraya waa la isqurxinaya weena dhahdin ma sha Allah weena lacagti bixisiin weena dhahdin ya habibi waxa ku dhin notice you have to notice you have to give appreciation laakin hadda ka dhawantiin ya isku ku qurxinaya de waa la baay markaas waa complain garay waxay leeyeen waan yuusay waxay leeyeen gabadhay isku ma kaay qurxiso gabadhaas ma isku qurxiso weena dhahda ma sha Allah weena ya you have to notice هذا عرفت هذا وتقفين وحسي وضع وشيك حبيب قفطان ايه عاد شو بيصير اوكي سابرينا ما شاء الله هذا كاين رؤد جون ها اه تعال ده ما انت وينين شيخ انا اسكب عشالي ما انت انا اسكب عشالي ما ها نفتي العرق واتش عشا هاي halkaas uu yeelaa oo ma marsado nafteeda u marsado walaalayaal naftina hay laawna ya kaasno kaasno waa jecla ha labaas those are my two favorites ha naftina hay laawna number 1 waa naftada ya waxaad jeceshahay cunto aad jeceshahay makeup aad jeceshahay dharka aad jeceshahay ya dagdag ha ilaawin forever young ya wala ma soo dhicin wali oo wax kor baa loo qaadi jiray ha wala qurux ha ma sha Allah waba ka hela waxan yare ala baraane soo dha hor chok chok soo dha ha ma sha Allah qurux I love it sheekadan sheekadee hayso sheeko ma hawlo waa iska waa safkee gabadha Soomaali way ilaawaan ya wallahi billahi marka qaabkooda gabadhan ku arkaa finish ah umareysi suicide bay inayimba baatigi iyo adduunka iyo waxa la wato ya in subhanallahi jaakada umareysi ninku inuu leeyahay oo si kala u kala dheero madow oo xijaabki wixii shug laga soo siiyay war adiga iyo suicide you look like wax waalane no qofku binaadanka qofku muslimka diinta faraysa qofku muslimka ah waa inuu iska shaqeeyaa waa inuu ka shaqeeyaa dharkiisa waa inuu ka shaqeeyaa aragtidiisa waa inuu ka shaqeeyaa cadaygiisa waa inuu ka shaqeeyaa waa diinta faraysa nadiif diinta samku waa nadiif qofku soo islaama teeda kale gabdhaha ka siko okay wiilasha gudhiina waa inay ishagaajisiin wariyaro idinkana hadda matelan gabadhu markay soo qurxiso oo isi soo nadiifisay soo udgoonaysay uun si soo shidatay caka soo siisto ilaa baa ku dharshay bahal sigaar cabaya oo qaad soo cunay oo gabigiisaba kala dheer yahay war qofkaas yaa meela tii karaa war idinku ku dhiina waa inaad ka shaqaysiin gabdho badan waxay dhaheen wallahi billahi finish waa teedkiiba waa naga dileen bay dhihin nimankeeni waayo waa kala dheer yahay dharkiisa ma oga shaladiisa ma oga garkiisa ma oga garka xataa intuu ku baxay buu halka adoo salaamin ba salaam calaykum garkii ku leeyahay waryaara waa inaad iska shaqaysiin waa inaa aragtiina ka shaqaysiin responsibility baa lagugu leeyahay when you have guri markaad leedahay gabar guri ku joogto you're responsible inaa iskiin garaysid inaa iska shaqaysid inaa timahaaga jirtid inaa garkaaga jirtid in aad yaa dharkaaga macawstaada wax walba cadar iyo udgoon ay ka soo uraan haye gabadhii isku ma kaay hagaajiyaan maxaa wal isku ka hagaajiya adiga box garbage yaa isku ka hagaajinay markaas adiga oo soo saaray gabadhii oo majeed ka dilay wiilasha Soomaaliyeed waa inaa iska shaqaysiin dharkiina labiskiina guriga ma had ka baxisiin guriga marka joogtiin sirta marka imaanaysiin marka kursiga fadhidiin mar walba responsibility gaaga inaa hagaajisi wiyaara waxa weyn gabadha dhaqanka uu soo baraa ya gabadha wal soo baraa cadarkii udgoonka dhaqankeena Soomaaliyeed nadiif weeyaan wal soo baraa waxa soo dhan gabadha laakiin wiilasha lama soo baro iyo kala jeeda oo qarmuun bay meelaha wareegaya no lama soo baro
ويرش السلام عليها هذا ويدي شيغيا هذا رتين حاسس كي نينو سوكي هنا قاتيا سوكي نعرفيان إذن كان وين استوى قاتسي مريارا وانا قوار دا ومتيت كدن especially هذا السيجار عبتيد خاصة هذا السيجار عبتيد أما قاد بعون تدبا الله أعلم ويش لاني من قاد عنا حتى أقول ماكو عنا هذا قاد عون تد سيجار عبتيد ويكسي حاج ترتاه نظافة هذا إنه كر أسي قاد ويكسي حاج ترتاه دادك إن ضير تا معرك تيني بختي قعنا مسسكيو برمبروين قعنا معرك تيني سيسكا شقيان مسقولها أنا على شقينا مركاد مسقولها تكتيد مسقولها مرة يكون شيران عذاي بيوتان وحيرا وادخ كلاين سن أورين بيوروان عذاي بيوتان عذاي جالس يسكو حيان يتوس براش يسكو حيان نذا فدو ذكاء أرجع وقشم يبختي عنا يبا هدنا نذا فدو ذكاء أرجع مركا هدي البختي عنا يسيد وقاعد عن تلقات كوا بختي سما سيجار كنا واسيد وكلا حكم وايير بقصة كيس بوا بختي مركا هذا بختي عنا يسيد قاعد يسيجار عنا يسيد ريسبونسبيلتي قاعدين وكسارنين وحويان أو حاصلة لهاي إن النظافة ده كرو قاعدت أو السين اللي في سد إن مثلا قاعدة من تكون رتيد وحياة وتقول كرو رتيد قاعدة قرو ما كان صوب حين قربوا كسة المهاي رير قاعدة عرارين you have to put something in your car أنت صوب حين أسكت وعرف السد أي هاي ده كقرمونة أورا I really do قبلها قاربة مساكينة أو حشونية قبلها قاربة أنا وكلاهين أنا وحويان I will tell you get the hell out of here you smell basically I speak for myself my feelings الحمد لله I have no problem with that قبلها قاربة مساكينة وحكا ستا finish اسكا آموسي إلهي أمركي قفل بسيب إلهي وسمي قبلها داسو كلها دا قفتيد وقادي يسيق قشن آخر هذا وحيكون هيا داسيات كمربو بلا دوكو شيك ريزنك حشود ويان من قول عليا دي سنظافذية دين دي سامكو دي شيء سنظافد دينا يا مارتي يا ما شاء الله عاد بيجي فريسة نظافة 2018 كوائل ونقل سنة كان نظافة تهذا قليل 2018 ما بحرا بابا إنا وكاها اللانين إيا ناك سجيدين إيا إيا برايا إسفورا إيا إيو لبا إسجيدين إيا هرتا كالي ما عندو إذا مير فرديو حاني هام هرتا برايا دسواتي هبين يمانا سركو سكولة ترته محال هرتا إستوري قوض أشيك شكتاوا دعمالي وحابة كوة كالي وناكسنة اسجعل اسقباء الحمد لله كوة صعبة بدانه محاكو دابا ديجي موريانتن حدا ناس لما يابا يو بني آدم بنا بني آدم كو وحيابا هاي نيجاتيف كابي مارتي او سي فير صدانا ووح مسكحدين إلهي كو سميين بني آدم كو مركو وح مناقة أركو إيا وح حن بو فوكس كسيا وقت كسيا واي مسكحدين إلهي بس أو سميين وفور to be careful to be مارتي we always focus waxyaabaha negative-ka so marka waxaan sanadkan insha Allah 2018-ka waxa rabaa mar inaan xoog saaro dadka wanaagsan ee isqaba istooriyadooda matalan hadaladooda in waxyaabaha ku dhaqmaan waxa u shaqeeya what works for them what doesn't work for them waxyaabaha positive-ka ayaan rabaa 2018-ka insha Allah hadii Ilaahay naftay gaarsiyo inaan ka hadlo ma war rabaa wax dambanin iyo naag dambo iswata iyo laba istiidaya يلا بعد اسكت دبري هرتب حالي كويس وراسي ده ما انا ولبا ما انا قلت جواب كان ديجا سوعد وحيت لها بالي ساعد ان كل هذا ما يجي ده ها ان اوديي عرفتي وغريو بحي تجي وحقو عاد ان وانا سيراف دافنا بيتريو ان ده بو خيره يا رابو ميل كو خيره انت انا غوري كسو غو نغوري خسو با دغنوي اه ان ده هي بيش كو خيره يا رابتي كو خيره اسلام هبرتيسا با اوتيميت islaantii habartii markay u timid baxay rabtay inuu meel wax kala soo qaado islaantii markay u timid raaciyay ba waxa tiruu raacay islaantii buu raacayo anoo wan xanaaqo waxaan demandaama hayru ku taalayo daahi iyo alaabti aad noo xirxiraysay maxaad islaantii markay u balamin weydo markii baad u raacday anigu wan xanaaqay bay tiriyo hadal ba iskaay dhaafayo meeshiyo ba waxay tiri intii hadalkii iskaay dhaafay bay noorkii intuu soo noqday ba alaabtiisii ba gurtayo waxay tiri tagba waa ka sadda kula hadlaya tagi nahayde dadkan maxay soo raasidaan horta dadkan sidana maxay aniga soo raasidaan horta kale muran muran kuwa dhaca ma fahant laba qof waa murmaan noloshu muran way ku dhisan tahay nin iyo naag soo isqaba maskaxay iskula jiraan soomaali xidhiidh jirta cool lama aha nabad ma aha taasi waa been laakiin waxay ku tusaysaa laba qof oo dan wadaagaya guri wadaagaya nolol wadaagaya
مرن ودعي of course ولا مر بيه هبيني مالين لكن ده مرن نك يجب على مر مالاتي ودم بقاتي باهلي برورتي ورجي كوي نكات مر كور بسيس عدي انت اول مر مالاتي ولا بقاتي نك العبتي قاتي يا برورتي ورجي كوي مكوري ما فهمت مر كور بسيس عدي بقاتي مرا وحبة وهذا فدي بورتي دي سديار بوعيد وحبة أفدية أسوغية بدي مارتينا إيا رلو حيسينو تقابا كاس مركة ورابو سيو قرشي يا راكس فهمتي ما هذا واحد عصب مركة هديو انت كاقة تغي يا دا واحا نقول بروتي ورغا كويري واح كلا تشرا اما واحا هذا الإي شيغين باد تشرا اما واحا سنسو كو شيغين باد تشرا لكن انت هاس عيدناكو مكالا تكتو عرابنا ومكالا قاتي هي واحا نقول واع واعو حد كترا دا هي ونحاك آخر دا نحاك ودعي مساسة ها اوكي ووعي اكو سعلني ووعد مركي وعدي وكقب وعي ما عند ما يسوى وعدي وحي تري مقالة كلو تشوغا بمقالة كلو كبه تقب مقالة وكوا وحي تشوغا انتيري محي ايدين كالغري مقالة لو كندا بي تشوغا كالغري والبرتو وكتري البرتو وحي تري حي تشوغا ترونو ترونو تشوغا بتري كتري مقالة دي ها او مغالي كما تكبا ها حلقو جوغا مغالي كلو قبل كلو تغي بس دابا بس يا شو كدو كوي ما غلطة ما غلطي رواية مداوين ترتي كوا وين بس باكور بك شي كدو كوا ويني يا مغالي بوا لقيتك مغالي كلا لا دي ورات لقري ها دي كوا وين باكور شي كدو كوا وين باكوري ها بس باكوري دي ورات المها غاسك كرسة باكوري إلهي نميت كلا كوسا أفند marka dadkaas marabo sanadkan inaan ka hadlo marabo dadkaas ya ma barwo inaan ka hadlo sanadka amsi kobet waa dad xanuusanaya ee nin yanaa is qaba oo murmayo ninkii alaabti gurtay de walaalkaas isaga oo dhoc xun buu halka nin guri ku joogin markaa waraa nin guri ku joogin dhoc xun baa ku joogay laba qof oo is murmay alaab kala qaatan walaa maan gali ha is joogin storygina I'm tired of it marka sanadkan 2018 I want to focus on the positive thing. When I have seen that, I can't tell you how to do it. I can't tell you how to do it. The story is not so good. I can't tell you how to do it. I can't tell you how to do it. maqlo storygooda oo dadka kale la share garay waxaan rabaa inaan maqlo waxa ay maartay inta kooda joogeen waxa ay sameeyaan waxa u shaqeeya waxaan u shaqeyn dadkaasan rabaa wadnaa igu it's hungry for love balaayada si ciidanaya bacda banaanka u dhiganaya nin meel ka ordayay ka ilmi iska si ordayay naag ka si daba ordaysay I don't want it this 2008 maraba inaan ka hadlo maraba because usually I'm a very positive person you know dadka qaar muka meel ay u arkaan family-kayga friends-kay waxa la naamalay he na maxaa horta man ka ajlada soo gashid waxaad u eegtay baraaya khatar khatar hooya spicy in real life I'm not really like that in real life I'm a very sweet person dadka waa nabad geliya I'm very friendly you know masha Allah dadka gurigayga yimaadaan dadka isla shaqeynayna they love me I'm really like not really like oh yeah you know crazy person so handed okay ha because istoriyada iyo waxyaabaha dadkaas markay ila soo wadaagaan baaniga dhanba kaca marka 2018 no 2018 waxa rabaa I want to stay true to myself yeah I'm not a really negative person wallah I want to talk about waxa wanaaga ah dadka sharafta leh dadka isqaba hadda midna hooyadii aabahay 7 sano isqabeen alxamdulillah dadkaas oo kala rabaa inaan ka hadlo maxaa idaba dhiga xaarix iyo xaliimum ordayo oo wareersan oo gabagoodii oo wareersan oo markay halka soo galay qurbaha waashay waxayna hayn iska dhigaya maxaa idaba dhigaani kuwaas yagaa soo raadsaday maxaa idaba dhigaani mala raadsada yagaa soo raadsaday inta soo dadka qaar marmar aan ka naxaysid ya gabar maal dhexdeera min soo raa iga soo wacday waxay tiri walaalay he waxay tiri mid baan keesada bay tiri South Africa ka soo kaxaystay bay tiri South Africa waa kan xay laakiin walaal gabadhaas miskiinta I feel so bad for her waxay tiri Minneapolis baa waxay tiri Minneapolis uu joogayo he waxaan ka keenay bay tiri South Africa oo waa uu khiyaamo walaal uu khiyaamo muusan jecelayn muusan rabin Mareykan uu sidii ku imo waxaas diinta Islaamka xaraam weeyaan you cannot do that qofa soo guursatay ma khiyaami kartid as haram aleek
مو تشعلين علي كل حال قبرده قبرده من أنا كنتي ودعوتي كنتي قار وقدي شقيستي مركز لي حوقي سنارتي نفاتسو مارتي حوقي سمال أو كل شقي وقت نكاغي أه برنا كلامك حيستي العيل وينة العيل وينة كاوة بكوشي هيد لها بانوك والله بكوشي هيد لها مريكا تشيل بيو قدي لها عاكلو بقرر عايب مركاسي مركاسي ساحي بادي حما إساقا يقاني إيادنا يقاني باقا بادي واليا قبادو إن ما يربي هاي ستا نينكي كان ستاي مريكا كان ستاي كسو مارتي كسو تعب برتاي مارتي سلاي كن نصو الحمد لله مركي naag magaalada joogta ay ka haysatay waxay tiri markii hore inta sanaagta aysan ka haysan ninku inuu san jeclayn waxaan ku gartay bay tiri sirrimino mareykan ugu imaanayay telefoon buu ku jiraa habeen iyo maalin halkaasuu waxay tiri intu sabti soo galo buu halkaa telefoon dhuhdhuhnuunuunu markaa albaab soo galo wadabinayaa bay tiri nuhnuhnuunuunu markaa albaab soo wadabinayaa bay tiri alla ciil weyna hadhowna musqusha la gelayaa bay tiri waxay tiri nin laba saac musqusha dhex fadhiya laba saac ka soo bax kugu dhegiyo garacyo laba saac buu musqusha fadhiyaa bay tiri yula hadlayaa dee telefoonay ku hadlayaa duunbu ku jiraa waa jiirar waa big jiirar naag maada joogto la shakista alaay kulli xaal ka tegiyey gabadhii waa ka naxay waxaan ku yiri walaalahee horta waxaan ku yiri guur laguma khasaaro ma fahant gabadha maskaxda u dejiye waxaan ku yiri guur laguma khasaaro laba ilmo ba ilaahay kaasi alxamdulillah baan ku yiri maanta adduunka maaliyadda qof dadka jooga baan ku yiri qaar millions millions bay bixin lahaayeen baan ku yiri se ilmo caafimaad aqba ku heli lahaayeen ma fahanti marka waxaan ku raadu khasaare ma joogtid alxamdulillah laba ilmood oo caafimaad qaba ilaahay kaa siiyey inaan yar baa tahay waad shaqaysanaysaa marka alxamdulillah baan kuuri dhib maleh ninna waad helaysaa baan kuuri maraykan baad joogtaa waadna shaqaysataa marka awalba kuu khiyaamay baan ku yiri laakiin adiga your intention was good adiga intentionkaa kugu fiicnaa ninkaagi buuha waad jeclayd waad soo kaxaystay waad maarata u shaqaysay waad u halgantay sharcigii baad u qaaday qaari baad u gaday waxaas lahay maanta markaas sidadaadaadaadid maaratay nafaadso inuu ay naa kala kaa kaxaysatay dhib male baan ku yiri adduunka experienceiga iyo waxyaabaha kusoo gaaraya waxay kaa dhigayaan un qof strong hadhowto noloshaada kaloon bay kuusii diyaarinayaan marka waan ka xumaay baan ku yiri walaal waxaan ku yiri alxamdulillah ilmahaaga iska korso khasaare ma joogtid maraykan baad joogtaa iska shaqayso alxamdulillah laakiin gabadhii saaxiibadii baa ka waalaya nimankii ninkii saa ku sameeyey ka tegay naad ka raacay saaxiibadiis baa soo wacaya haa waa rusaya haa guri buu dhigay haa alaabti buu dhigay haa bababa u sameeya haa aroosidana u sameeya iska garashaa shaydaamadii shaydaamadii baa saa u hurhuraya maxamed xasan dadka privacygooda iyagaa ila soo sheergareya anuu gabadha iyadaa iisoo sheegtay privacygeeda waana weydiiyey waxay ku tiri waa sheergarayn kartaa marka anuu privacygooda kama hadlayo iyada waa weydiiyey waxay ku tiri waa la sheergarayn kartaa privacy maaha iyadaa isoo sheegtay ana waxaan ku yiri waa sheergaranayhaa bay ku tiri marka don't talk about other people's privacy marka waxay tiri markaa saaxiibadii xumaa baa gabadhii waalaya marka waxaan kula tiri waxaan ku yiri walaalay hee baanay ma bahalku soo dhacay maxay ii sheegi weydee naagtii isqurxinaysay ila meesha bahal kala dheeraa waraalkaa joog bal heedhe waxaan ku yiri saaxiibada xunxun ee ku waxyaabaha ku sheegsheegaya ee kule sidan u samaynaya kana u samaynaya guriga u samaynayaa waa kow baan ku yiri waxay ogyihiin inaad ka naxaysid waxay ogyihiin inaad ka murugoonaysid waxay ogyihiin inaad caloosha kugu xanuunaysid waxay ogyihiin may kuu sheegi lahayn hay qofku jecel oo saaxiibkaaya ma kuu sheegi lahaa informationka may soo maaha saaxiibka kuu sheegaya saaxiib runa ma ahan waa saaxiib raba inuu ku waalo waa saaxiib raba inuu maskaxda kaa waalo waa saaxiib raba inaad mahaaga ka waaratid waa saaxiib raba inuu walwal iyo walbahaar iyo caloolxumo kugu rabeeda habeen kasteexanin marka dadkaa waxaan ku yiri telefoonkaaga intaad gashid baan ku yiri gedi dhiliid garee waaya bay tiri waa wada dhiliid garesa waa taraaglayaashi isaga la socday saaxiibada ahaa baa usoo shubayo dhahaya sidan uu samaynayaa kan uu samaynayaa waxaan gabadh u samaynayaa haye bas dhiliid garee baan ku yiri gedigoo saaxiib ma ahan waa saaxiib xun waa saaxiib kadaabiina waa isku dirayaal waa namimiyaal ha idinka adi iyadoo inay nabcaato dan uguma jirto ilma laba ilmood isku dhaleen marka inay nabcaato dan uguma jirto waxay dan ugu jirtaa ina labadooduba kala maaragtay kala foofaan dantooda kala qabsadaan laakiin ay noqdaan dee waalid fiican oo ilmahooda jecel oo maaragtay ka gudba taa marka dadkaas iska saar baan ku yiri saaxiibadaas saaxiibo xunxune
الحمد لله ما لدي حذرا قبل دي وعي وفي عمتي الحمد لله ما حيتري I'm doing good you know time heals by three عموري تان هاد لغوشي يغي لغولي وحن قصة ميني وحن قصة ميني أبال مالي باقولي نيكا ساسو كلا أبال مالي أدو أبال وقلي وفكاك سوكي أو كيني أو دسي أو غرب ستاقنا أو شقيني أو غارب وقلي أو المو دالي أو وحاس أو دن قصة يا ما بال بكوس بي ما يسو كامو دقاقنا مغالا قبر شوكت كامو راعين ها باقولي تا مانتا حيستي ودبا أرديانا ولا ينسن أبال سوين باقولي مالكا استوري جي هذا لغوشي يغي لغولي وحن قصة ميني وحن قصة ميني waxa balaga yaabaa in aad igadan kugu jirto oo taas nafsiga adiga ka galay oo iyada ka helayo iyada inuu ka helaya laga yaabaa waxa maanta u sameeyay inay bari inay kaga tuurto dhulka yaa soo lama arko ha marka iyada waxa laga yaabaa alxamdulillaah waxyaabo waxa jira aad u maleysay shar inay ku yihiin laakiin khayr ku ah marka waxaan ku iska ilow taas abaal uma galiyay baan ku riyada nafsiga buu ka helayaa ka galay marka walaalayaan gabdhaha Soomaaliyeedo ilaahay horta idin barakeeyo alxamdulillaah niman badan oo Soomaaliya ayaa idin ku ciyaara oo idin dhiba yaa oo idin ka dhaqaaqa ama dhaqan haana ta madiina ha taana nowareys a lot of jokes around okay balakin niman badan fiican way jiraan idin ku niin don't lose hope you know there are a lot of good guys out there a lot of niman fiican oo Soomaaliya niman wanaagsan maalin iyo habeen aan aragno feerahooda wata boqorriina alxamdulillaah gabar markay arkaan dhiig istaagayo wallahi billahi mararka qaar ko meelaha marka too kursiga laga kaca sheekha anoo sa u fadhiya ayaa laygu keenayaa kofeega anoo dalban baa lay keenay sabuusarri u keenaa marka walaalo dhaqankeena marka fiirisid gabadhaha Soomaalida Soomaali aad u fiican yihiin laakiin kuwa xunxun oo iska reer baadiye ah oo iska qalafsan oo hooyo soo korinin aab soo korinin ama reer miyiga ama iska naxariistaraan iyo qashin ahaan iyo dadraa u dhashay way buuxaan marka ma dad gabadh Soomaali tahay nin Soomaali ugu soo xumeeyay ogow in wiilal badan Soomaali fiican jiraan yaa don't lose hope a lot of good guys out there. Ma fantin. Marka 2018. Insha Allah, I don't want to talk about Halimiya iyo Farax bacda jiidanaya. I want to talk about dadka wanaagsan, dadka isqaba, dadka isjecel, dadka istaakuleeya. Ha, dadka sarbayna ka hadlo. Negative na ma waa rababa. Kuwa soo caaya ma raba inaa u jawaabo. Kuwa inboxka ii soo diray sawirada ma raba inaa u jawaabo. Kuwa commentyada xunxun ka baxayna ma raba inaa u jawaabo. kuwa inta itaagareen afeenka dumarka waxay ugu taagaranayaa meel gabar lagu dilayo oo nin reer baadi ah meel gabar ku dilay I don't want inaan uu kuwaas u jawaabo waxaas oo dhan trash kaas oo dhanba I'm gonna be calm, loving, sweet my real person why hard video eda aan uga ahay balaayo balaayo bahalkii I'm not like that really waxaan ahay very sweet person It's kind of a weird in a different amante to be honest with you. But wallahi I am. So I have friends kick everybody be like, oh Amel, you know? You're very sweet. I don't know why you sound like crazy here. Eventin. Marka sanadka 2018 ka wa sanadki positive-ka. Waxyaabaha wanaagsan. Life is too short, you know? Ina ka hadashid waxyaabaha negative-ka iyo dadkan. Horta dadkan maxay soo raasnaa aniga. They need to leave me alone. I don't want to talk about them. Mashallah. Inshallah. Sanadkan waxa rajaynayaa inuu noqdo sanad barwaaqaysan inshallah. Labadii rabayna isguursadaan Ilaahay lacagta isku guursanayeen ha u soo siya maartu u soo dhaweeyo. Kuwa rabayna isfuraan Ilaahay gabdhaha meherkooda uga soo qaado nimanka darbayna furaan kuwa sheekaysanaya nayara gabdhaha idinkana dhowr 20-20 ka wiilal isku wada na wiilasha dibka daaya oo sheekada yaa sheekada ku badanina gabdhaha player ka wala hadlaya the players arga الحمد لله سند كان وحنقنا يا سند باسيتيف عن كهذا إن شاء الله سند كباسيتيف عن كهذا إنه حبه ونونا سند عن كهذا إن شاء الله تاسع يا رجيني إن شاء الله وحرب أنا كهذا استوريا ضدك وحب بدن استقبالي سلام ويري هذا كهربا إن شاء الله هذا سوء نبهر بينا كهذا أو حوما لسانا ميالو سعودة ميالو ما سعودة
انا نفسي اسوق اروح هنايا اي كب كيك everything life is too short والله بالله life is too short ها اديك ابو با هنا سفير سي مرايت اسكو فير سو ده ما شاء الله قلنجو يا why not there you go وكا اوي نينكاغي نينكاغي مي اك فور ديا 24/7 هاي دي بنينك مي شقال هاين او دانا لا هاين هرت دوك سيجل كا دوك رات سيجل كا يا هي دي تشوف برايا كو تاغن الى هي امركي ماركي سيجل كا يهين يا اسولي وحدا دمين نينكاغي او نانا تاديو حيو ملايام دادكو بين شقا كلا لهايم حبين يا مال ساك فديا وري عليه ديسكا مسيلا خير انت الى هي دي سوسالي الى هي قبل يوين هي دي سوسالي قردت كدن الى يين او شقي الى يين او دون بلا يين او ادون بلا دبا اردا او نينكاغي نيكم بيو عاد فديا هاني مال وحاي دين دمان الى هي دي سوسالو طب الى هي دي سوسالو والله بالله يا حضرتك سنجل كاس كاب بلادا سكاب بلادا وح كلمة كام سين بقى وح كام سين إن لس لس أكفر دي هاي نمالن هي إن نطلع من يوم يقول يا باي وحيث رأس قمر انتظا يا انتظا سدا يا سدا وكر انتقانا كوكو وربع حواس انتظا هاي نمالن نطلع منه ده بيعدا دينتا أقونتا شرفتك كله قرحضة معرفتي دقنك كله run sheegid yani waxyaabaha far badan oo dhan waa soo ilaawo hunguriga halka uu buuray gabar cuntada karinta qaana ku go war gabadhu wariyaba kicigada kugu jireysa gabadhu dana yeelanaysa gabadhu waxyaabaha kala ku dooro laakiin cunto kaas laba digsi oo bariis ku filan gabadhaas cuntada rabta ma raadinayo laba digsi oo bariis oo haa soo tuurto oo kala nooca warho soo cuntay igu maada guursan ha soo gabar cunta rafta maada rabinin kari taqaana hoo hilibkan iyo bariiskan cun habeen iyo maalin sidaa uu saxan bariis iyo saxan hilib iyo baal aduun halkaas hadhow inta saa u kala baxo calosha halkaa tagdu in la isaga raadsaday dabeecadda qofka lagu raadsada aragtida kale qofka lagu raadsada xilkaska qofka lagu raadsada waxa lagu raadsada la dhaqanka bini'aadamka dabeecadda kale sharafta maaragtay waxyaabahaas oo dhan baa lagu raadsada laakiin cunto unta aasha ka soo dad hadhowna bidaar ad yeelatid horta wiilasha bidaartay way iska dhayay sanadkan way ina mar dambe bidaar dhayn wiilal badan baa isoo qoray in message amaalayha marka ka hadlaysid nimanka for fosh xun bidaar baad ku soo wartaa walaalay ma fool xunin waxaan leegnahay geedkaas waa noocadnahay quruxdayada maasha allah bidaar yar xoogaa salxaabo yar baan leenahay iyo baalkiya waa ilaahay baa kugu dhaashay mar dambe ha dhihin nin bidaar la fooxin ha raali noqdo walaalo walaalay afka iga dhacda marmar waa jiraan laakiin iska arano marka wax la iska caayaa bidaarta oo lagu soo daraa waa ogay wiilal badan oo bidaar leh oo qurux badan ay jiraan I apologize I'm sorry I don't mean to marka mar sanadkan insha allah weynaan marka aan wiilasha foosh xun ka hadlay weynaan bidaar ku soo daray waa wiilal badan baa ku xumaay amaal bariis don't say bidaar bidaar walaalay waa qurux badan ay bariis hadhin bidaar ha bas haye raali noqdo bidaar dambe la iga maqal waa wiilal bidaar leh foosh xun no more no more soo noqdo iyo ha gabdhaha garoobka maan dhexdeer gabar baa isoo dirtay sawir message marka ama cajal la horan ka hadlay gabar aan lahaani oday hala siiyo gabar garooba gabdha badan baa isoo wacay oo message isoo diray oo aad iga xumaaday waraa horta raali noqdo ilaa ku dhashay raali iga noqdo qof binaadanka hadalku iska marmar iska soo dhaca laakiin saan uga waday iyo saa u qaatay baa kala duwan gabadha maartay camr armalka ah waa maasha allah waa aad bay qiiro ugu leedahay bulshada carmalku waa qof experience soo leh waa qof nolosha waayaara ku ah waa qof runtii aad iyo aad u qiimo badan waa qof hooyo ah hadday doonto ilmo korsanaysa waa qof aad very strong ah oo laga yaaba keligeed inay ilmo korsanayso nolosha dhan ay keligeed ku tahay oo very strong ah maasha allah marka carmal cay ma ahan
مرمقي قار كود عاي وطهي ودلتي قار هادر كاسيحن بو يستعمالان لكن انيقا سان كودي ماها ان شاء الله مركا نو مور عرمال دمي وان سي عرمال دمي ان شاء الله عرمال دمي مرده هيان ان شاء الله عرمال عرمال كو الهي نبي قاود دعي عرمال كوا بركي سيهن ما شاء الله نبي محمد عليه الصلاة والسلام حاسكي سعايشة مو يعني حاسسكي كرا اردا وحي هاين عرمال فنتي عرمال تقاد دو نبي قاود دعي ما شاء الله وشعلا مركا عرمال كو حلس كو عاية ما عرمال كو واقف كاوين وما شاء الله اكسبيرنس له و very strong اساسا كان مسلين وعرمال كو especially single mother قبلها كل قود المها قرصانية والله they very strong انا وقرا ما سمعين تاس they very strong ما شاء الله I don't mean to disrespect you any way or form ان شاء الله مركا سند كان ونقول يا سند كي مارتي وناجي شرفتا استعلانتا positive كي يوحيابها مارتي وناكسن من كهذا النو اس حسوس انه الهي الدين تينا ان شاء الله اس حسوس انه وناجا اس حسوس انه اخلاق ذا دين تا سادون تدبو قاذيه وثقار يو سكال اي مارتي اي مارتي ان ay u tirsan tahay diinta qof walba qumanihiisa qoorta ugu jira matala anagu qaar muslimaanahay waa tukada alxamdulillah xaqayga wixii ilaahay igu leeyahay am trying dadka qaar waxa ku haystaa meel aan tahayba gaalo nayam facebook ba soo gashaa maada lagu qabad facebook soo gashaa maada lagu qabad halkaa fadhidaha waxa ku haystaa meel aan jahannamo si socotidba oo jahannamo maadiga haye ilaahay baaye hadaa adii la qabo yaa yir meel qabaan la qoro yaa yir wajigay baad kartid wajigaygu muxuu yahay ma what is my wajhi marka qof walba suu doono extreme ahow halka joog ama halkan ahow ama halkan ahow aday ku jirtaa qof walba iirkiisa isaga aakhira gelaya laakiin adigu qofna naar ha u ballanqaadin waayo binaadam xunoo xaar masquul geeyaa tahay oo adigiibaaba dembi dhaaf ilaahay inaa weydiisato u baahan adigiibaaba dembigaaga qaadi kariinba marka qofna jannaha ugu bishaareynin qofna naar ha ugu bishaareynin adigu qumanahaagu qoorta ugu jiraa wadadaada iska haysa qumanahaaga iska hoo laakiin qof kale oo muslimiinta u timaadaa dhihi naarti waad gelaysaa waayadu naar ma haysi jannadna ma haysida basically dembigaaga oon ka fikir laakiin dadka islaamka diinta islaamka waxay dadka muslimiinta ay diinta maaragtay mudda islaamka maanta joogta waxay ummadihii hore kaga fadli badan waxba isku sheegaan qofku matalan hadduu khalad ku jiro qof qaawan qof aan tukanin qof dadka dulminaya dad qof qacaaya dadkaasoo kale oo u naseexan karta waxa dhiigata ilaahay ka baq ilaahay ka yaa maaragtay waxaan kuuma fiicna maaragtay iska dhaaf waxaas waa waanin kartaa waana ku leeda laakiin cay kuma lihid af xuma kuma lihid inaad naar u dirtid kuma lihid inaad janno u dirtid uma lihid laakiin waxa u sheegi kartaa matalan yaa hada matalan anuu gabar hadda arko gabar baa jirtay waa ila shaqayn jirtay runtii gabar soomaaliyeed muslimad bay ahayd laakiin kama helin dabeecadeeda kama helin dhaqankeeda waxay ahayd runtii aad iyo aad dadka aad cadaan ku dhexgalay bay ahayd markaa taasi gol wuxuu sheegi karaa walaalay sidaan wiil waa aad meel isla dhigan jirnay iskuul isagu maasha allah waa way sheegay wuxuu yiri walaalay waxba hay sheegan buu yiri waxba salaad haygu waanin buu yiri waxba soon haygu walaalin buu yiri muslimaba buu yiri maalayhe soomaalitina af soomaali kuma hadlayha anuu muslimaba buu yiri marka waxba ha ii nasteexanin waxba hay waanin buu yiri bas waa ku yiri event qaso qoro wii sheegtay laakiin qofkii muslimna waa uu sheegay kartaa waxa dii kartaa walaal oo sidaas ma ku fiicna ilaahay ka baq bas inta ma kula wax kale kuma lihida ha hadda qof chana u dirtay ama chana naar u dirtay ashaab ma doqos ko wal walana diinta qalb ka fahmay balaayada wata ee dadka laayay dhiga dadka cabo ma doqonas qofna chana u dir qofna maartay naar ha u dir waa adigu labada mid ma haysid bilaadan xun baatay adaa dambigaaga iyo idinusa ka baten una steexe maarati khayrka ugu bishaare u sheeg baset ka marka waa sidaas insha allah sanadka cusub 2018 qaar waxay dheheen ha amaan he ma dhigi kartid happy new year waayo waa xaraam bay dhihin xaraam boolis kuma jeeda you cannot say happy new year okay bas baan ku yiri waaba ku raacay waxaan ku yiri maadaama uu happy new year ay tahay ay ku hadlaan dadka maaragtay ajnabiga maaragtay gaalada of course gaalada khilaaf biin nabi marka waa khilaafayna salaac sanna waa khilaafayna new happy new year maba dhahayna laakiin sanad guura waxa waa dhahayna waayo kalandarka waa isticmaalaa we will be using 2018 uma caabideyno ma galeyno laakiin waa ku noolahay waa ku dhexnoolahay gaalo wadan qurbaan joogna kalandarkooda waa isticmaalana soomaaliya laga isticmaalaa kalandarkan meel kasta laga isticmaalaa
marka new year ku maaha wax celebration ah maaha wax meel la isku soo baxayo ilaahay lagu maarday wax kufur la samaynaya maahan new year waxa weeyaan kaliya un in aad balaan samaysatid oo naftaada aad sii wanaajisid ama dhinaca aakhira ha noqoto salaadaada iyo diintaada kale ha noqoto iyo maaragtay sadaqadaada iyo soonkaaga ama ha noqoto waxyaabaha adduunka waxay tahayba it's just a plan marka anu balaankayga waa idiin sheegay balaankayga waa inaad dadka xun ee negatifka ah ya ee buuq iyo cayda badan dadka inaad iska yareeyo aana waqti siinin ku mashquulin insha allah that is my plan ultra mountain huh? insha allah bal sugaan kaama tigin akhriya You cannot have a Christian friend anyway. That is verses in the Quran. Ahmed. You cannot have a Christian friend. What does that mean? Nabi gu waa tu maaratay u soo dhawayn jiray in gaalada Yuhuuda dhaqan wanaagsan kula waxaysan jiray Nabi sallallahu alayhi wasallam markuu maaratay qof Yuhuuda dhinto wuu ooyi jiray waayo wuxuu dhihi jiray ummadaydii ayay ka mid yahay umana sheego umana naseexin oo diinta ma soo gelin nabigu wuu nasteexan jiray dadka gaalada wuu soo dhawayn jiray dhaqan wanaagsan buu kula isticmaali jiray dadka qaalada cay laguma dhihin cayse laguma dhihin saaxiib hala noqon laguma dhihin dadka qaalada waa inaad maaragtay kula dhaqantaad waji wanaagsan waa inaad soo dhawaysaa waa inaad tustaan nasteexada diintaadu leedahay akhlaaqdaada iyo sharaftaada waa inaad tusaysa diinta usoo galaan haye marka you can't have a Christian friend war naga tag adaaba ka hadlayna dadka negativeka ka hadlayna waa adiga adigaba weeyaan you dadka negativeka wada waana iskaga buufiyaa barafuun Why did I even respond to him? But phone is going off. My brother was 2018. But I don't want to get negative. Ka. Umar, I had sent it. Kuwa sa kawang karo walang kis. Personal kaya kama siyog green. Page kaya ang kaso galit na kuwa sa kawang karo. walba mawjadda oo shida walla waa adduun waala qaar baa intay soo galaan dadka ma sugayaan kuma dhegaysanayaan cidwaanka fiirin maayaan yacni taabiga ma fiirinayaan daraq mawjad meel baa ku gufaysan daraq waaba kale mawjadiisuba iska suranaya alla adduunku waalana qof walba mawjad baa u furan mid baa bari ka hadlay mid baa bakool ka hadlay mid baa meel kale ka hadlay midba meelba u saaranya allaahi billahi binaadanka ya ama ku sugayaanba iyo wuxuu fiirinba dalaq dalaq oo hadda albaab furan hadda aragtay ma geli lahaydeen albaab furan ma hadda aragtay lama galo waa la gargaraacaa waa la sugaa oo la fiiriyaa ya same thing halkaanba dalaq hadaa dhaadi wax iska soo qortid waxaa noqonaysaa qof albaab furan iska galan walaalayaalow islaamuhu waxay cadarka iskuu shubi jireen ya halkaas iskaga shubi jireen walaa islaamuhu wadankii walaa islaamuhu soomaaliya fariide ahaayeen walaalayaal intay waxay dhehayn samayn jireen wax laloo self care ya wax xusuustaa waaga sitaadka islaamiya sitaadka juban jiray ya sitaadkan iyo durbaankan iyo waxaan wax kale iska hay waa iska shirki ha ahaato oo maaragtay arano dadka qaar shirki bay dhahaan arano waxay doontaa ahaato ay maaragtay cilmi uma lihi aad kaga hadlo okay maybe dadkayga cilmiga roon way dhihi karaan shirki lakin I don't know anyway gathering bay was a social gathering markay isku yimaadaan maxay samayn jireen bun xalwad cadar adduun islaamuhu waxa wa iskaga baxnaayeen mogte ya howlo badan bay hayaan oo maasha allah ilmahooda waqtigooda odayaashooda waxaas ku mashquulsan yihiin hooyadu mar walba iyadaa nafteeda dib u dhigto oo qofka kale iska horumarisaa oo wallahi maasha allah yina markaa waqtigaa way u baahnaayeen waqtigaa yaray islaamaha kale saaxiibadooda ayaa ay la fadhiisanayaan ee maaragtay ee shaax la cabayaan bunka la cunayaan xalwadii adduunka haa iska tundo durbaanka durbaanka qura intay iska tundaanbay iyo ku dhowda exercise bay wahaydo iska boodboodi jireen ya it was a self care bay wahayd anugu waaba jeclaaba hooyadu iga celcelin jirtay laakiin markaan tago iska jeclaa iska daawan jiray
بونك يا شاح شاح كوما سيني يا حديجري قبل هاي شاح لما سيو كوكو يا شاح انا سي شاح شاح كدلي يا شاح ورمنا شاح ما شاونو بيني بومبا كوسينا يعني يوم وحيا باس كوسينا يعني وب انترتينمنت تبي هاي مركو حاكو كينا وحاكو كينا عذر كني عذر كو اسلامي وبس كوشو بيشيرين هل كاس اسكي كوشو بيشيرين يا واي كمان بدر جيسيد واحد كوين يا والله بلا اسلام هو ذكي سو سو سمارت حياة بدن هذا مكان وين هذي بان كرتاي فير مثلا ماذا حقيقي على الله حقيقي وحياة هلا كريو محل وجود اللي تشري رياشي اني مكان it was a smart اسلام ادب سمارت هاي دفن كه واي جوره ماذا حقيقي مشيمها يو وحاس وحكسو بحا waxa ka soo baxay dufan badan waxa ka soo baxay fiitamiinad badan waxa ka soo baxay maraq rasiin waxa ka soo baxay waxaas ya waxaas ma ka isku shubaan ya islaato ma ka tidi uqur xalay tirtay oo wajiga looga dhaashan jiray odaygona u dhici jiray iba ku 50 sigti gaaro harata it was a smart you know halu gurti maya weera shubaan oo waxana odayaash ma cabaani ya alfi waxa sabab halfi wallahi sirbay ka hayd billah sirbay ka hayd waxay rabaan fiitamiin ka iyo adduunkaas yaa inay ugu soo waxayaan it was kind of like oh my god adiga waxa la yahay may hay maanin ha abin ha taabanin may wiil shu macba oo leesh macba waxas islaamii wadankii rule bi iska sameeyay jiray rule rule ka ayuu sameeyay ga sameeyay was own benefit difakaas yaa duuga rabaan ku waxayaan wallahi bila islaamii soomaaliya ma sha Allah ya taraaraga markii sameeyay jiray waxa sidii taraaraga markay islaantu ay sagaalka biro dhameysay ay dhalayso taraaraga loo sameey jiray ya I missed it wallahi I remember waa hooyada loo sameey ma sha Allah inta kursi weyn lagu safariisiyo oo caana lagu shubo oo adduun lagu waxeeyo ya islaamaha been ka soo dhan wallahi nolosha dhanba dumar bay ahay wadankii iga tag it was so fun wallahi billahi I missed it I remember it was so fun wallahi billahi waxa islaamuhu sameey jiray ruulka ayagu iska sameeyeen jireen ya oo ma sha Allah ya ha badan bay walaal iska sameeyeen jiray oo markaa hadda dib u fiirisid adaysid my god that was so smart that was so smart that was so smart Amal come close to the camera come close to the camera waxa ka wada ma fiirsanaysaa waro gabar meelaha ka raadsa hooy hay fiirsan aniga waqtiga ay ugu dhameyn aniga orodo gabar meelaha ka raadsa waa 2008 shukaansiga baro oo gabar raadsa ee fiirsatid kaamantigu dadkayagaas dagaalaya war idinku isdagaalaya isku shishawaaba anigu idin ma jeedo waa idin sheega anigu qof aan balow garanayo ma jiro qof aan fiirinayo kaamigtiisa ma jiro qof aan dib u fiirinayo ma jiro qolkan anaa iskale alaa soo galay ama yacay ama yamaan adeey ku jirtaa anigu waxaan leeyahay waa 2008 ajarkayga ku siin maayo ku jawaabi maayo labalkaaga iyo meesha joogtid kula tegi maayo qolkan anaa iskale it's my bitch If you like me, you like me. If you don't like me, you don't have to like me. Balakin aniga? Nope. Kuma soo jawaabayo. Waxaan u baahanahay dadka wanaagsan, baan u baahanahay wiilasha wanaagsan iyo gabdhaha wanaagsan, sharaf tar aan baan. Sanad 2008. Ma baahanay qashin. Qashin ma baahanay. Dadka miserable ka ma baahanay. May ma baahanay dadkaas dadka wanaagsan baan u baahanahay akhlaaqda iyo sharafta leh. ee wan wanaagsan ee aad u malaysidba inaad weligeed istaqaani walaal qaar masha Allah say u wanaagsan yihiin xadaysa masha Allah ilaahay ku barakee walaal qaarna iyaga ordayo xadaysa yow wacay wariyaahe warbal kaar war slow down bal tirtir istaci bal war maxaa ka dili lagu qarin yi koo aqaane waxaan odhahay ka imaanaya maba ku aqaane walaal maxaa ku sameeyay ay walla ka waxaan dhawaydiis hooyo ma soo qorsan derbi baa lagaga tagay dayuuska naxariis weligii muu arago ahebe waxaan dhacdhacaya walaalayaal waa idinka baxayaa ka udhe
دمانتين خير بانني رجعين ايا دمانتين خير بانني رجعين ايا قبلها ويدين شيئا باكا حدا وعلى الرسول بوفيا ويا 2018 وقتي نفتي نسية يا وقضياشي نسكو قرحيا وهدوسكو قرحيا هدوسكو قرحيا انا اوشيك حالا دا سنظافي وريا سغاتي سوق بيسو برفونكا لرخ سبدا هادو كدي لنا كأوربين كأوربين كوري مركا سنة قبلها ان شاء الله سوماليات يو يلاش سوماليات وحن سوقنا هاي وناجي شرف حن سوقنا هاي كلك عيل وحن سوقنا شعيل وحن سوقنا هذا المعان ان شاء الله قرح بين سوقنا ان شاء الله سنة هيا بدن برنامج بدن باوصو ولا قبلها يو يلاش برنامج هذا سوف نتي وحنا أكثر نقع الله يوم فضل أنا إيش وش يقولنا استوريا ذا قل غلف سنة يوم نمان كنا عايز سريان يساعد إيش يعني وحديث وش كتير ذات كلا عطن كسنة يصد صد كسنة يستقبل ذات كاسر ربنا أنا كبر إنه وح وش قيّة وح يسكو قبل أنت يسكو أكفدية وح كاسر ربنا كبر إنه ذات كلو سي شير كلا إنه سي ولا إنه ما بعدين ذات كاسر ربنا أنا كبر إنه يا إن شاء الله ذات كاسر ربنا أنا إذا سحريران إن استوري كذا إيش وش يعني إن أنا مالها طبعاً سنة سقبني لواتن سنة سقبني الحمد لله ضي وحاسو إيه سمايا سانتي وحاس إيه سماي سا وحاس نقطش على هاي وحاس معرتي سداس أنا كبر إنه إن شاء الله ذكر سرنا ذكر سرنا إن شاء الله إنه يرسل حريرا إنه يسوي شيء كان ذكر سمر ربو ذك استيشي ذن إياه مرة كوك الأردية معرت إسخيام إياه دواتين إياه ذكر سبب بحمل ربو I'm sick of them I am absolutely sick of them مرة بينا أمين قف دبعت هاي ستمه وقلص حريرة of course واسين استا وحي معرفة إن شاء الله ليك إلى كاسر السيو ومسكح على ذا واسين استا لكن الحمد لله ذك اسمه كعب بطان أذي قدام ب you know ما في عنا ما كان حاول بان ذك با ذك هو ناكسن هذا الكون ناكسن شيء جي هنتي it works out for them ذك أسرع بينا كم بقول إن شاء الله هذا اللي ذو ذا هذي إلى هاي المو 2018 دكاتره كشيكين دونا ان شاء الله 2018 ماي 2008 خلص باوردي 2008 مدين 2018 عنده ما ورثني ام اوكي مركه ولا عليال دمانتين وحالي لكتري خير ان شاء الله كام تيجي نافي لي سق نو خيانة وفي عنده خيانة عنده في عنت قارب يقول يا امال مخبري وعبتي سبحان الله والله ما كبقيتين يا سبحان الله احاسك الدينك الهي تشبح والالهي كبقى وحا قف سلام الغمده اذا بيش نمك قار اذا ما لهن وقت اذا بلا مصوب بل نمك قار كبر مسلمه ده سماعي ما يرفد يقولين مخبري وعبتي سبحان الله والموافقين دم الالهي دين هنوني الالهي هنوني ولا ليالو وراش راح مكودي لا وراش مكودي خمر لعبت انت ما تفرست هو لا مكودي لا هي وقال الى ان كبقى سبحان الله حشوده حسكره هرا هدو بعد ليدي محن لا كهل لي محن لو ما غي ويرش سومالي اخلاقي اذا توني مريدين اسكو حشوده هاي في عيا هاي ما شاء الله وبحوار انت او بحوار هالشي لا يخرك سي عبدي جبار إلهي خيرك سي ولالكيس أمال مالك وحيري أمال دمرك قروب كما وانس وانا قبطينا دي ولا محواني يا دمرك قروب كا إذنك قروب كا ديقاي ويلاش سومايو إذنك سواني إذنك قبل قرصة قروب مكا ديقاي سوما هادا إذنك سواني وحاد هذين وانا دو واحد كسو عطا ويلاش سوما مركا دي قروب كلاقا هذي way wiil ka saga loo baahan yahay sagaba dhufri inuu u durqaato inuu shaqeeyo inuu maartay kala waxeeyo saasa leedii kulliidaas oo maaha qurba marka timadeen marka gabdhaha garoobka wiil Soomaaliya guursaday Soomaa garoobka dheer Soomaa ka waan iyaga la hadla
ساس ويان يقع بعض طورة قبلو يقع بعض طورة ميا ولا سكر بدلي صوماليا يا ميرا هاي لك بعض طور شلو ويلش يا حد قربها انا ويلش بعض لا طورة نفسي بقى هي نفسي نفسي بايدن هي ويلالو نفسي بايدن هي على محارك صوماليا واقع شوي اسلام الميل اللي قصر رح ساري الله يدا الماء يقصر صار يدا لا يقبح قوري يقبح إيه ما بحقوري كنا إيه ما بحقوري كنا قروا حلو سير سلها هاي كب كبس عريو هل كنا حلو مقا سوراله بعد ما بناك الله يزور دك شقلي أكيد بعد ما بناك أنت على أركيسة هدي نفسي جواي نفسي نفسي جواي هاي نفسي جاي بياشي ده وياشي زوج اللي جراي جراي ويله له بركة تايد هاي سوا نفسي إن شاء الله نفسي إسك داعي بابا لقف مركز كورسلان إلى يوحي المودة بعد احتجاج يا يقل قعيل مركة شعيل كنفتينا بينها كشي يقننا شعيل كفرة وانهينا فرة وفكو مركة تقول ستيل وانا 100% وشعلاتا صمع 100% وانا وشعلاتا قفك وانا تقوقها تاوحي هاي وحيا بها خلادات كولي هاي هدي وحيا ريدين هي وانا تقوقها تا وانا دنتا ظهر مرسائل ما هاي يقول غاقة وانا تقصمرتا وانا تقفك تشعلاتا ويان وأنا أستمرتا لكن هذا البركة يسجيسد مرك إيه رو خلاص لو جوست من بعض بناك أقعد تيد تاس أذا كود عاي سوما هذه لا كود عاي تاس مرك تعال كاستعراض ولا لا إله تعال بين دحدي لو وقف مرك قبان إله تعال بدحدي attachment تعال بدحدي لكن من عاد كويا قلب سنة تعال كاستعراض له ونيدو ذي إيه وحياه هذا كله كأركان إيه influence إيه وحياه بها يا أي مارتي جعل كاس أي كسارة ماشة ولكن جعل مر والبيله واضح لقى جعل كواينا سي بي ستين يا إن شاء الله إلى لبذ قفز قفز جعل إسكو برواقية جعل كونا وسي سياديو لبذ إسكو قلب سنة إلى إسكو سودوي سبحانه وتعالى إن شاء الله وإثاس أدنت وجرتا بالشدة مسلم كأهان سوماليهان تاس أدنت وجرتا يا كوري كست أورد السن او الماله لابد يتعال يسكو فيرس إله رحمة بوك فيريا بلشادة ندن باو جرتا وحا هادا ويل يرى الصومالية او كوحيران تيالاشا او بالنبالاية تيالاشا لغو كفسانا يهي الرفادين يهي عادو ميرا والبكهالي ويحي أبدايهين المكايمت قوري تشابان قوري بروكن هاردا يا قوري قاسو امو هو يكالي يهي إلا مارتي لكا عاكو فايس المها أما أبا وشوغو المقالة شوغو لكن أحبا كوغين الميسة أما أي شوغو أن لابا يسعون ينين يناك سعون يو إلا يسكو صلي غي قولي هاتي كي ما أدين المهاس مركز صومالي أي شعالك عيارتك داية إلا يهورتي سكو صمرا إن شاء الله توتسن أي تينك واسلتك شعالك شعالك نقابل دونا إن شاء الله هو قف استعار بانك هذا دونا إن شاء الله مركا إن شاء الله دمانتين خير بيني رجينيا شرف بيني رجينيا كيسيات نالو دجن ما هاد ما هذي ما هتسن وراكيس ما وراشيس يجا broken society فارون سومالي يقى بروكن سوسايتي لكن وكب حكرنا إن شاء الله وكب حكرنا إن شاء الله هذا الكاغوار المعثني وراكيس صح ما شاء الله دمانتين خير بان كتغي عفية مسامح إن شاء الله وحي قدع يدن بي إلهي بان تويدي سيدا مداف إن شاء الله دمانتين خير بان لكينيا اسمقل دمي دي لها إدمه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.